warbaahintii nigu bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee geeska Afrika. Walaalayaal, xaaladda baraawe ee hadda ayaan idinka warramaynaa caasimadda Mainland haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Way, si aan ku dhacsiyo xaaladda from A to Z ayaan cashar u qaadanaynaa live-kan maanta. Waxaan baranaynaa situation-ka guud ahaan gobolkan mixnadiisii la bixin waayey shabeellada hoose. Guud ahaan waan eegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo lafta gareen aan ka bilaabaynaa. Madaxweyne lafta gareen oo haatan ku sugan Turkiga, hawlo shaqana ku jira, caafimaadna ku jira, isaga iyo Xasan maxay ku kala tageen? Waa ku noqonaynaa is-jiijiid dheer kadib. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kala tageen, ay ku ballameen oo qalinka ku duugay withdrawn and implementation, waxa la yiraahdo daabulid ciidanka habargidir iyo hawiye dejin ciidanka stake, saasay ku ballameen. Laakiin Xasan waa 9 qof oo isku dhex jiro dadooyaa hub lagu ururinayaa. Haddaba maanta laba doonyoodaa tegey, hadda sacadii ugu dambeeyey oo habargidir ay raratay. Marka habargidir iyo Xasan shaqo iskuma leh marka loo fiiriyo rabitaanka shabeellada hoose ee Baraawe. Shaqo way isku leeyihiin oo way isleeyihiin, laakiin Xasan cadaadis madaxweyne ma saaran Soomaali. Waxay ku kala tageen kow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri si ciidamada loo soo qaado meesha jooga maleeshiyaadka ah oo aad ka sheegateen, maxkamad ayaan u diraynaa meesha iyo guddi, guddigana guddoonka baarlamanka magacaabaya. Waxay soo baarayaan dhimashadii dhacday meesha, cilladda say ku bilaabatay. De madaxtooyaa la weeraray moogta oo la isku dhegan yahay, ama Soomaa lagu dhegan yahay, macnihii waxaa lagu dhegan yahay nimankii marna ciidana nahay dhahay marna maarkiise qabiil ah baa la isku dhegan yahay. Taasi waa qodob. Taa markay dhammaato in ciidamadaasi meesha laga soo qaado, sidaan shalay idiin sheegayni. Phase-ka labaadna implementation, in ciidamada si kala daan u dhiga digil iyo mirifle meesha la keeno oo baydhabo laga soo daabulo Baraawe lagu soo daadiyo. Waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen iyo lafta gareen dood dheer kadib. Sidoo kale lafta gareen wuxuu miinka cuskaday Ugandeska meesha jooga laga qaado yiri admista meesha joogta waa in la iga bedelaa, anaa la imaanaya admis Ethiopian la imaan, ama annagaba isdifaaci karnaa digil iyo mirifla daannahay oo ku filanna annagaba AMISOM kala ah. Tii iyadana uu ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasaa lagu ballamay. Nimankii guddiga way yimaadeen, maxkamaddii maanta way soo degtay. Waxaa la socda xildhibaano sida xildhibaanadii ku dagaalamay baarlamanka ee digil iyo mirifle geesiyaasha Maxamed Abuukar, waxaa la socda guddoonka cusub ee gobolka shabeellaha hoose Maxamed Barre, way joogaan guddigii wuu joogaa, maxkamaddii way joogtaa. Maxkamaddii aa baxday waxay u tagtay maanta madaxtooyada Mainland ciidankii joogay ayay u tagtay. Taliyihii madaxtooyaday la kulmeen iyagoo bilaa macnihii qori ah waxay dhaheen waxaan rabnaa wixii dhacay inaan baarno, waxaa hogaaminaya oo ku jira Buule Kamey, nimay dhahaan haddaad taqaanaan Buule Kamey xeer ilaalin iyo macnihii qeybaha kala duwan, adiga adi 3 meelood guddi ka socdo maxkamadda ah. Waxay yiraahdeen Buule Kamey iyo taliyihii staafka madaxtooyada
state ka mainland waxaarna ay dhahayn dhinac kale inaan baarnaan rabnaa ee ciidamada inaan noo soo faylisid oo dhufeysyada iyo difaacyada aad ka soo saartid fayl aad noo soo joojisid iyagoo qoryaha iska soo dhigaya markaas kadib inaan wax waraysanno wuxuu ku yidhi yaanan dabada xabadda idinka gelin ma waxaad leedihiin ciidan dhufays ku jira oo ciidan kale militariya xariis intuu ka soo baxay magaalo annaga inaan daraawiish ah ay difaacna ay ahayd caasimaddeenni gudaheeda dhufayse ka qotay maana leedihiin kuwaasna dhufaysay ku jiraan idinka soo baxa dhufaysyada ka soo wada baxa saf soo gala kadibna hala idin laayee maana leedihiin maxkamaddii xasan sheekh maxamuud hawiye saasay u fakerta niyow nimankaale caqli male miyaa iyaga war dadku war dadkan dhufayska ku jira dad dowladnimo la soo baray inay yihiin oo tababar soo qaatay ilaala soo qaatay ma oga miyaa waa sheekadii dhacdaan kuu sheegay aniga ma ogtahay fiiri aniga in badan askari ma ahayn marna garaaddaan wax ku qaadqaatay kabtannimo marna arare aan sanad 15 beri dhiman aan macnihii ku jiray oon dagaalamay weligay ma arkin askari dhufays ku jira askari kale ay isdilayaan hadday isdileen kii kale oo macnihii qorigiisii dhufays ku jira oo macnihii weerar ku ah dhufaysyada ka soo baxa saf soo gala qoryaha soo dhiga weligay ma arkin wax loo sheegay aniga anaa ugu fulaysan haddaan balaawo joogi lahaa oo maantay macnihii aan ka mid ahaa ahaan lahaa ciidankaasi xabadaan ku ridi lahaa haddaanan xabad ku ridin nasiibaan lahay nasiib ay leeyihin aniga shakhsiyan dhufays ka soo bax taliyahayga hadduu idhaho askari idilaayo oo dhufays igu jira iga soo horjeeda dhufays ka soo bax nab isagaan ku dhihi lahaa xaqiiqadana sidaa xaqiiqadana sidaa anaana ugu filaysan wuxuu ku yidhi horeaa iga baxuu yidhi madaxtooyada waxay dhaheen waayahay wuxuu ku yidhi ciidamada ma xeryooda geysaan inta laga qaadaayo ma xeryooda geysaan haddaad run sheegaysaan waraysi maxkamadaan nahay saasaan nahay aniga iskaba dhaaf anaad ii dan leedihiin waan ogahay askarigaygii hal askari intaan dibadda usoo saaro dhufayska aan ka soo saaro ma arkaysaan uu yidhi laakiin ninka loo socdaa waa taliyihii madaxtooyada nimanka meesha joogaana ma naxayaal waay wiilashaasi madaxtooyada ilaalinaya way dhammaanayaan aakhiray aadayaan laakiin kaalay aan ku katiinadeeyo maxkamadaan ahay oo wallaahi ma ka sugaysid anaa kuu xaqiijina anaa garantigaas ku siinaya waxaan soomaali siina ama digli mirifle way dhammaadeen waa maqleen laakiin inta aysan dhammaan kahorna wax badanaa dhammaanaya waxaana ka go'an haddii buulakamey iyo ay isku dayaan iyo maxkamad maxkamad waan xiraynaa inay dhahaan marka hore wixay xabada haystaan way ku firdhinayaan wixii hor yimaada maxkamad ha sheegtaanu taliyaal ha sheegtaanu odowaa ha sheegto way laynayaan taas anaa ballan qaaday ha ka shakinin macnihi aakiray aadeen qabrigooda ugu ducayn karnaa laakiin iyagoo lasoo katiinaday ma sugaysid hadda ma fahmaysaa hadda ma fahma anaa ku dhahay taas not jow ay baxeen hay waaya waa idinku soo noqonaynaa kuwaasaan eeg eegayna dhufaysyadooda waxuu yidhi wuu soo diray waayahay horta macnihii maxkamaddii sidaasay samaysay oo waxay damcday in ciidamadii la laayo intay saf soo geliyaan qoryaha iska dhiga ay dhahaan
موريانتا إيسو وريغة تردر راعي سيان إلين محكمة دمر كيمانتا سودة جيسي وقت جي سودة جيسي وحالوغسو أدي دول هبر قدر هوب كيدو أي ودطو إن أي كسو هوس لونتان وحالي سيريوابا محكمة دياتي مادي إلين معني وابا لسوقي هايبا برا وسيدين لو يقولوا لي شربا هدك السعودة مرك هبر قدر ويدي ديمانتي إن معني أيوه جانسنتو قدق حسن شيخ محمود عيدا كإن لقاده ويدي دين ما دي دين ها أوكي أنا قوي دي كتة جينا إلى مرك هذا نوضة هذا البيدهين ولا يسكون نقضي نيو حاول ما قرين كره لبا وضة هذا الباس عدا دوي لبا صعد لبا وضه هذا الكوباد الحوية ما كبحي إنه وحيسوع إليين إليين هذا يقول دي الله فردي أنا إليين ولا وحن أبا هن هاي إن مدحتوية عيدا مدى دراويش توحنا لو قدروا سامي إن لصير كدب هن لقى قادة ماشان أو حقوية لنا سو مجدد معنيه غرغرتن دكت دي أنا قوانا لو دي دي إنو إحنا لو قدروا سا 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 هذا محل قوش شيء دولة بان هاي أمان كان ما لو قلها هذا ولا هذا الكسعودة وحوي وحنا لو قدروا معني إذا مدن براوي دراويشتان حقوق تراهنا لو قدروا مدحتو يدنا وحنا لغسيو ماركس حلال هنا لصيو ساسي هاد اللي بحال ويري قد جمان لكن دادك استيتك يا موقف كلفتا جرين وكيل لديسي هل ما يدين كسينين لو سمرين ما وحبان نويا إلا شعبني ما نكون جوجنا صومان أدين كنا ماشان شعبني ما وكون جوي كرتان لكن هل بسطولة لما جوي كرتان وحبان نقوم اليدين كلا عشور دي بيال بان نقونا إسان سيدا أنك دو سمريب إعدادة عشور دي بيال آنو قنع دالك فدرال بون نقضي فدراليزم كأقلادة هذا دي دان حو كجوغ هذا جوغي كرتان ولا ليا الحساب تماشا سي مريسا إيقو مركو حي حوغ ساريان وحيلا كو قبصو كو قدي ميديد ساقاشن يكودي إلاي هذا وحي برتين لكن أمالين ما يدقي الإميري فلا إنا يمدان مرايس مدان متشقيني سمان أركتدا أنقبوه وإي هاي إنا هاسي مركي شاكادة جوكتو جيس تكالي عيدا مضي هبر قدير تطوطا الدولة دودتي يوحي راعايا يهوياء يعني فرديو دودة حريو دو ويكسو بحين وحي يمادين مقالة ده واتن نفيسة ده يكو جران واملتريقة قرارك قدايا واملتريقة قاتك قدايا واملتريقة إسبارات اللي جانا يمجالا ده ومل ملتيري عشور تقاضاه. هذه ولي جمارك ملتيري عشور قاضاه أمريكا. يورو مقارك السويدن ملتيري عشور قاضاه الدكان هذا سوق جلاه. مرنا إياه ملتيري إيه. مرنا إياه كده هاي بلاهان وحنا نلاصيو. هذا بلاهان نلاصيو أي تاجي. قطب كاسي سجع ماشى سومري. لابد أن يود أي كسود جي إن مانتي، مقالة براهوي، هوب كنوع يدي سكال دوام بي أورور سنيان، جيس تكالي، قرانك حوي ولاك سو بريي، نيمانك أدمستا جوكتا، جودهان شبالة هوسة، وهابر قدرو إنت تاغن، وحبكو قرين مايو. إلى بوركنا هبر قدر أود أيكو قبصة مرة هينة أدمس يوغانديس كا جانت أوغلية درات مركي عبد بلاه أيكو جوينايين جقف تايدها يين معني ديارد ماشان كمسو دقي كرتو
هذا مرك الضاد أقول بدن إتاعن وحوي الجودة الشقادة أقول هذا إتاعن وحوي أمي صمت على الجودة جاي مرك شقادة أقول درن أسكري دراويشتا ستيت كميلان أو بابور تا أمي صم سقط ناو على جلد جاي أو هرتوا ده لجود توك تي كيس كأقولين هذا الله فني كاسو أي مرك because basha UNK garday African Union be garday Africa admis lacagaha mandate bay ku qaataan shaqadi way fashilmeen way cadaabeen daacwada culus laga gudbiyay dawladda Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud Naxalaal loo fadhiya sidee askari state ka ka socda madaxtooyo jooga dhaawacmay adinkoo gaarigiina saaran yahay looga la degi kara horta hortiina loogu toogan kara baasha meesha say baraysa macnaheedu heer caalami waay daacwad kulul ba ugaandheeska haysta waxaana markaysay daba taala allore marka partial weeye ee impartial ma aha ciidamadii dhexdhexaadka nabad ilaalin ma ahan ee waxa weeye waa partial garab bay la jiraan eedaymihii tirada badnaa oo laga gudbin jiray cadayntooda waa tan inay nimankan isbaarada dhigtaan nimankan ay ku daba gambadaan waa kan cadaynteed waa lagu hayaa markay Uganda hadda waxay taageen xataa waa baxayna dacwadan kaliyana laga dhaaf laakiin state-ka wuu diiday Hassan Sheikh Maxamuudna kasoo dhalaal baa leeyahay xalana tiri kasoo dhalaal askarigaasi daraawiishta qaranka Mainland sababta isagoo dhaawaca golihii ammaanka ee UN-ka UN AU AU under UN sidee loogala bixi karaa marka ceeb weyn iyo fadeexad weyn ba taagan that's why garoonka maleeshiyaadkii joogtay ee AMISOM ay u soo buriyeen hadda garoonka baraa uu furan yahay ay u leeyihiin oo diyaaradaha ka soo degaan hadda administrasay leh kaalaya baydhabo diyaaradaha ku soo dega ciidan keensada waxa rabtiin keensada kaalaya soo dega cid anaga joog dhexdhexaadaanahay dhinac maniin saasay hadda ku waasheen way inaasi markay joogto guddiga la saaray iyo doodahan iyo gorgortanada oo jira adiga u qaado in dagaal la isu diyaarinayo oo hub ay soo guranayaan habargadir u qaado ha isdhiganin shaqadaada wado ama Cabdicasiis lafta gareen minkuu cuskaday war haydin ka soo baxuu yiri waa qaadayna ay ma qaadayno bartaasuu taagay habargidirtii joogtay baraawe ama ganacsatadii waaweynayd ee hawiyad joogay baraawe way ka baxeen kuwii xabadda loo dhigi jiray oo danta aan laga lahayn ayaa magaalada iyaga ugu haray oo duunyana ay ku soo guraayaan yacni meeshan in la isku taaban doonay u jeedaan marka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa uu ku dhacay magaalada raxaweyn waxay ku joogtaa kan digli mirifle hadda awoodiisu ku joogaa ee kuma joogo barya iyo tuugtuug qodobkaasi meel aan isla dhigayna dood kale taagan iyaduna geesta kale qabiilka tunida la leeyahay oo ka tirsan digli iyo mirifle qayb ka mid ah baa doodaya hadda baraawe iyaguna waxay leeyihiin guddigii iyo doodihii dhinac kale kaga furanta waxay leeyihiin annaga dekedda marka la dhisaayo markayse macnee waxna looma sheegin mana la tashanin saasay leeyihiin nimanka sidaas ku doodaya waxaa gadaal ka riixaya Shariif Xasan Sheikh Aadan Yuusuf Indha Cabde Cabdullaahi Xalane Dhuxulow oo markayse mahadsalaad adeerkiisa labaad laxmi ah oo markayse iri Soomaali iyo dhilla Soomaali ku hayay markay tabartu meesha dhigtay oo markaysa raba in meeshaasi isagoo qowsaara baahi la dejiyey raba hadda anaa iskale inuu yiraahdo
oo shabaabna la shaqeysta oo dameer qashay oo sixir magaalada ku duugay si kasto ay ku joogi karaan dhulkan raba inay ku joogan ayaa ka shaqeynaya oo ma arkaysay raba dadkan inaan dekad aan loo furin dadkan inay xoroobaan aan rabin oo aan rabin ma arkaysay macnaheedu Shariif Xasan iyo tiimkiisa iyo Shariif Sheekuna Maye Shariif Sheekuna Maye waa tuni waay oo doonaya ummadan saan leh in loo haysto dekada aan loo furin iyagana ay dibada isaga raaxaystaan iyo mukeyf iyo gabdha yar yar ay si ay ku jiraan ummadana macnaheedu la goobo goobaysto cashuur laga qaado la adoomaysto oo la kufsado oo masiirkooda aan banaanka tagin iyagoo aan ogeyn xataa mustaqbalka wax ma noqon doontaan ilaa danta la leeyahay waxa weeye yaa ugu xil dhibaato badan state-kan 77-da hawiye wuxuu fakaray si millada irri Soomaali uu meel mariyo magaca Soomaaliyeed in gobolka Shabeellaha Hoose uu gooyo gobolka Shabeellaha Hoose xil dhibaatada ka soo baxaya iyo banaadir aan isku darna inay dhahaan meesha 77-da hadda meelan ay ka leedahay hawiye inuu macnaheedu 89 boqol xil dhibaato inuu isagu tago saddex state inuu ka soo galo state-ka ugu dadka badan gobolka ugu dadka badan Shabeellaha Hoose waa gobolada Soomaaliya oo dhan banaadir marka laga reebo inuu dhab yiraado kadibna digli iyo mirifle minority la geliyo waxaasay ku xisaabtamayaan laakiin ninka diidan maanta dekedda in la furo ninka lafta garan raygiisi ka hor yimaaday waxay ka dhigan tahay oo siyaasiga sheeganay bari ka saadan 0.5 gal hayeb u leeyahay mar haddii 0.5 ay gashidna dhul ma lihid waay hadhowdii marka 29 xil dhibaan ama 35 xil dhibaan digli iyo mirifle oo dhan inay ku soo koobmaan waxaasa laga shaqeynayaa one man one vote meesha ay ka baxdo ma oga laakiin aqli darradooda marka laakiin waxaan u sheegaa nimanka tunida ah tunida dadkii waxa weeye Cabdiqaadir Saqaawdiin ka dhashay baarba ka dhashay dadkii dalkan macnihii xoreeyay xisbiya Cabdullaahi Bagad iyo ma dalkan gobolnimadiisa dadkii keenay waay leegada ayaa hoggaaminayay haye gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ahaa madaxweynihii ugu horeeyay territorial council iyo Soomaaliya iyo ahaa Haji Cumar Sheegow haye gudoonka gobolkan iyo ahaa Cali Sheegow wiilkiisi Cabdullaahi Ciise ma jirin marka waxaan idiin sheegaynaa kuwa meelaha la fadhiya baarkaysa macnihi madaxweynaha state-ka ee Banaadir state iyo Shabeelle state aanay meelaha la fadhiya waad luunsan tihiin inaa soo noqotaana idin roon haddaa soo noqon diidaana waxa weeye warqada waxaa ku qoran caasimada Baraawe inay state tahay garow Ciise Maxamuud haduu dhaho macnii Puntland caasimad uma ma looga haraaya Ciise Maxamuud wuxuu noqonayaa laf kamid ah lafaha daarood iyo Soomaalida degan Puntland marka dad fiican baa ku jira laakiin waxaan sheegayaa kuwa Shariif Xasan iyo Shariif Sheekuna Maye markaysa macnii gadaal ay ka soo riixayaan ya sembre eelay baa tahay hadda lagu leeyahay eelay xun baa tahay eelay baa tihiin Baraawe annaga leh ayaa la leeyahay nin galguduud ka yimaaday caqligiina soo noqdo shirka aan fadhidaana 180 degree iswareejiya tuugadan iyo maxkamadan iska buriya wariyaha dekedda haddaad adigu leedahay caasimada adaa maamulaya alaabta ka soo rareetid macni China la imaanaysa halka maanta xamar lagugu cashuurayo dhacdana lagugu dhacayo war caqligiinu macni ma xiran yahay ma in dhacda maanta ma wariyaha adoonsigii ma doqon lama gaboodsado loomana gargaaro gacantaada ku ciil beel waa doqon nabi Muuse ka shalay looma gargaari kara doqon war qof gabadhiisi la kufsanayo hooyadiisi la kufsanayo isagii la adoonsanayo oo gurigiisi lagu haysto waxa ma tiid la leeyahay lagu caynaayo oo haddana ku dhahaya markay dekadan maxaa yaala furin oo u shaqeynay ka haystay waxaan u malaynayaa waa nabi Muuse qisadiisi Baraawe ka taaganta waxaan leeyahay nimankaasi ha loo caqli celiyo tuni hadday maqleyso digil iyo mirifla hadday maqleyn nimankaasi ha loo caqli celiyo wadada way ka luusantahay state aan macnii bad lahayn kiini kaliya ka jira intaas wax sheegidaydi dhe waxaan aadaynaa marka ciidama qaran ayaa idaacadda ka soo yeedhay Baraawe ciidanka jooga ee qaranka xoragaa iyo
ساسي كوشاغان ادي جودة هم بوحان ربا عيدان كان دقن براوي او قرن كان لغو شاغاي حقو كسو فصلمي هدو حقو كيمادي سومالي وان برايا دولة دي عبد الله يوسف احمد مركي هبر قدير او شاتي وضطا محاكيم لسوج بي محاكيمتي حكون دون بي اهايين او قلنال علي حبض ايو لا يبوفو بعاد كنول كان ايسو مرسيين ويلاشي ديقلي مرفلي عبد الله يوسف وطي توبيانك ايو هرتيقة اما داروت حمر اللي اسلق لي دولة دي ايضا اهايت شابي لبا هو سوحي دجسي قوتو او بضان ديقلي مرفلي او برچاها قوتا داسي وحالا بيجري قوتا دا شناد سبيد ايا عانولي ايا قان ايا كاول قلي جت شبابنا ايد بار لوب برسانا اي مركاس داقال حلوس باتشري قوتا داسي ايا دا مركي عبد الله يوسف احمد ماشا او كتغي شاق شريف شاق احمد او يمادي قوتا دي وحالا يرهالا بربريو وادي قلي مرفلي هذا قبل كان وقبل كودا أنا وحن شيء عاوة مدح وينك كستقه ويو صامري صوماليا وحكومة مشغول سنة دقل إمير فلبا بإنتيس بس دارود إنتان لقارن تاسان ربع عاوة إنا شاكو قانا هان قبل كشب الله هوس شاك شريفة نم في عنا وحاس اسكبك أديق وابين هدو في عن ياهي داد كيسو الرؤية محوسمي قوتا دي شناد وير بالوغو قادي شنشن طبان طبان افر افر سيد اللوود دلاي قوتا دي شناد وير لبابي مركا قوتا دي شناد لبابي اولي رمكي ديجي لي مرفلع عدود دو دم بابينا وحي كسهري سيالنا ميران كو كلا درنو لبادا كون اي افر يطبانكي ايه اللي سمي قوتا دي انا حدا وهاجي هروح اللي دي جري قوتا السدحات أي اللي بيجري ورو كان هذا برا وجوه إيو قوتا دان إلا إلا أنت بورد دقن سيدا إي كوتي ما دان كو شيقا يا حر النعنع أي أو حالو سو أروريي قوتا شناد دي لبربوريي موريان جريدي يعني محاكيمتا مركي شيخ شريف مدحوينة ونقضي لابد بقول تضبعات الإيشان حل ديبان والدولة دي عبد الله يوسف مركي الشيخ شريف وقدر صدي لابد بقول تضبعات الإيشان شباب وارق قحساء شم بقول إيو كنتان بارلمان كمركي اللي قاندي وبارلمان كي اقود تيرا دبادنا الدوية دي انتان اقاحي دل سيدي انا اقاحي سيدي شيناس كوكالي مركي محاكيمتي مركي ساق اقاحي جبتي نمنا وحي راعين يغو الدستور كالغالة واي عبد الله يسف لهاي نمنا الدستور كي راعين قال لي مدي اي شيء غايين اي صور راعين سيدا افكود اي كاقرين اذا مدى يوتين كوانا شباب اي نقدين حقي اقول قولين كوي مركا محاكيم تا موريان جرينا موريان جرينا لو يقاني موريان جرينا دي إلا ميلا يماها نوهي عمامة دي يغو حتى وطا شيخ شريف الدوم الحوين النقدين موريان جريدي لسو أوري محاكمتي صاجبتي ولكن كتابا ودناسي ولا هايين دستورك قالوا شيخ شريف مدعوين مركو نقضي معني لسو أوري يبقوت شناد لبربري وحي الله يسكو دردري أيا حير النعنع اللي يسوقي قالنك يا أوهاي هبر قدري أبقال هرت قوتا دان هذا براوي إلاي لانت بور فردي ماشا سيكسو اسكومتي والله سوق هذا وحلو بحي قوت سدحات وحاطل يكا هنين اللي يدادو قوبان لي او قد شي عبسي وعبد القاسم هدو قو عبسي هو داد اد او ناكسن جوفا عير كترسن يقو ماركا يسمعني هل حل ديبان حتى الدولة دا فدرال كصوماليات كومالي ايه لا يا بكفي عم بي بقول جير حل ما نام الليل نهاية وحن ولا جيدا يو معني ويفي عيهن داح لا سيدقيهن إذا هاي نقلان قرد دميري طبعدان يدقر
لكن علاده اي قبا waxaa weey iyagu hal xildhibaan kuma leh dawladda federaalka Soomaaliya dibkaas ay qabaan way hal mar ay jaani saleen عبد القاسم سلال حسن ايا وسير نقضي وحنا وسير كل نقضي مريحان بقى بيس الدليل